bal waxaad nooga warbixisaa dagaalada ka socda gobolka shabeelada dhexe gaar ahaan qoryooni dagaalkaas oo dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa al-shabaab bal faahfaahin naga sii afayeen waan ka ogahay inay shaqada ay halka ka dhacday waxa ay ka dhawaan oo qoray tii dadweynaha waan bartay afayeen adoo codkaaga raali adoo raali codkaagana kor yara qaad magaalada Qoryooni iyo deegaanka kalaba oo maamulka koonfur galbeed hoos tagaba waa sidoo kale dagaalo uga socdeen oo u dhaxeeya ciidamada dawladda iyo kuwa al-shabaab dagaaladan ma ciidamada dawladda qaaday aad isleedahay afayeen mise waxa kuwa al-shabaab ayaa weerarada soo qaadaya hadda dagaalkii ma socdaa mise waa joogsaday hadda maxaad arintaa ka leedahay maxaa haddaan hadda aan taaganay saacadan aan taaganay waa iskaadi laakiin mar walba uu dhici karaa aad dibay u laabteen waan ka fadhiyaa laakiin waan mar walba uu soo noqon karaa laakiin hadda xaaliyan dagaal ma socdo waan gartay ma qorshe uga degsan baa jira maamulka koonfur galbeed oo hadda ay la rabo in deegaanada looga saaro al-shabaab oo aad qorshayseen miyuu jiraa way diyaargarow annaga xaggeena koonfur galbeed waa jiraa hadda mar walbana waa isfara saarnaa oo gobolka idin ku sugan laakiin qorshihii ninkan yidhaahdo madaxweynaha cusub farmaajo ayaan war ka jubaynaa xoojin iyo sida lagu tirtiri lahaa balaqaad ku sameeyo oo weliba amashoon oo mataqaana ku amray laba sano gudahood ee meesha lagu tirtirayo lagu tirtiriya wadanka taasi waan sugaynaa laakiin annaga hadda mar walbaba dagaal waa ku jiraa waa ku dhex jirnaa mar wayna soo weeraraan waan gartay afayeen horey waxaa u jirtay in magaalada afgooye iyo hadda Qoryooni horey loogu diray saraakiil ka tirsan dowladda bal ma lays odhan karaaba al-shabaab ayaa gobolka maaragtay idinkaga awood saraysa waxbay kurtaan manaa way ka cararaan qabtina way cararaan dibay u kurtaan dagaal halka oo isku soo macnaha diyaar garoobay weligeed kamak in oo shabaab iyo maxuu ahay idinka dowladda ah laakiin maa taqaanaa shabaabadi waxay ku shaqaysato marka dagaalkan hadda uu kulaay idinka ka dhacay waa fiilanka iyagaan ugu yabshima kale